ciyaartan WWE da madaaban jirtay haddana ma daawata intii aad daawanayseen waxa kaaga baxay marun bay ahayd misabeen la soo alifay waqti badan ku bixin jirnay WWE it's predetermined it's scripted entertainment muqaalkan ayaad ku ogaaneysa maxaa runka ah maxaa sabeenka ah musaaracadani ciyaartan oo ahayd mid daawashada aad loo xiiseeyo gaar ahaan Soomaalidu ay aad u xiiseen jireen laga soo bilaabo horaantii 2015kii ama 2012kii wixii ka sii horeeyay waxay ahayd mid aad loo taageero aadna loo sugu jiray waqtiyada ay soo gasho ciyaartan oo laga soo deyn jiray kanaalka NBC asbuuciba laba jeer waxay ahayd mid taageerayaasha aad ugu waalan yihiin misana daawashada aad loo xiiseen jiray ciyaartan sida aad ka garanaysaa magaceeda WWE oo loo soo gaabiyay World Wrestling Entertainment ujeedkeedu yahay in dadka lagu maaweeliyo waqtigaana isku dhaafiyaan ciyaartan waxyaabaha xiisaha u yeelay waxaa ka mid ahaa sida musaaraciistayaasha ee sida habsamida la ejelinkooda ay uga soo baxayaan waxaan arkaysaa mid kasta inuu leeyahay action u gaar ah oo loogu yeero finishing marka musaaraciistaha kale uu la maago inuu finishing ku sameeyo waa mid la iska sii garanayo inuu badin doono midka finishing-ka sameynayo waxaa ka mid ah RKO uu ku caanbaxay Randy Orton waxaa kaloo ka mid ah Spear oy ku caan baxeen musaaraciistayaasha ay ka mid yihiin Roman Reigns iyo Batista musaaraciistayaal badan oo idinka hadda aad garanaysaan mid kasta finishing u gaar ah u leeyahay sidoo kale agabka lagu dhex adeegsado ayaa ah mid aad ku xiiso gelinaya waxaana ka mid ah sida dubayaasha la adeegsado kuraasta jaranjarooyinka silsilada quraarada ama dhalooyinka ama miisaska wixii la midka waqtiga qaybtoodan waxaad arkaysaa labada musaaraciista ama labada qof oo lagdamayo in la dhex gelinayo meel shabaqa taasoo ay ka dhigan tahay musaaraciistayaasha inaanu ka bixi karin shabaqaasi ilaa midkood midka kale uu ka tirsado maahan waxyaaba ka yaabinaya waxa kamid ah waxa soo agab qofka isagoo la dhacayo ayaa haddana arkaysaa usbuuca xiga isoo shabaqa lagdanka ku jiro oo miisana musaaraca kale hor la sameynayo jilinka horna hortaada ku sameynayo waxa kaloo arkaysaa qof meel sare ama meel dheer inta iska soo tuuro misana maalinki xigo haddana aad ku arkaysid shabaqa dagaal ama xerada lagdanka si uu haddana mid kale hor loogu sameeyo haddaba su'aashu waxay tahay waxa sidaas oo dhan loo taageerayo marunba miswaabeen ciyaartan sida magaceedaba aad ka garanaysaan WWE oo loo soo gaabiyay World Wrestling Entertainment ayada dhanba waa wax la soo diyaariyay oo full scripted ah la soo qoray waliba niman qubura oo aad ugu fiican xagga sheeko sameynta ay gadaal u fadhiyaan waxaan oo dhan aad daawanayso wax laga fakaray oo waliba ciyaaryahanada ama musaaraciistayaasha ama kuwa lagdamo ay tababar adag u soo maraan intaanu hortaado jilinkan aanu ku sameyn oo maalinka ay lagdanka sameyn doonaan asbuuc ka hor waxay isku dayaan in wax kasta inay qaab ugu wanaagsan u sameeyaan ayagoo markaas tababar sameynayo ama jilinka kamerada gadaasheed ama behind the camera ayagoo sameynayo su'aasha kale isweydiinta waxay tahay waxaan aragnaa musaaraciistayaasha qaybtooda waqtiga ay socoto musaaracadaasi in dhiig badan uu ka baxayo haddaba dhiiggaasi ma runbaa mise waa been waan arkay asxaab badan oo ka hadlayo ciyaartan misana leh waxani waa wax kalar la ismariyo orange la ismariyo xaqiiqiyan haddii aad dhabta laga hadlo ma ahaani wax kalar la ismariyo laakiin dhiigga kuu muuqdo waa dhiig dhaba balse sidee ayuu ku yimaadaa ayaa su'aasha wax waxaas oo dhan kashifay ama inoo cadeeyay ninkan lagu magacaabo Marvin Hoven ninkan oo ka mid ah musaaraciistayaasha laga soo bilaabo 2002 ilaa ay waayay dhaweyd uu ka fariistay musaaracadani waxa uu ka waramaya qaabka ay isaga keenaan dhiigani waad aragtay musaaraciista kasta waxa gacanta ugu xiran bandage muhiimadda laga leeyahay in qof kasta uu gacanta wax ku soo xirtana waxay tahay hadii loo baahdo in musaaraciistahan uu dhiig laga keeno waxa loo dhexgeliyaa sakiin si qurux badan loo hagaajiyay misale inta si qurux badan loo jaro koolo lagu dhajiyo ayuu halkaas gashanaya gacanta hoosteeda hadhow marka loo baahdo inta kaamiradu iska lixiyo ayaad waxaad arkaysaa ayagoo gacanta madaxooda la aadayo ama halka laga doonayo inuu dhiig ka yimaado ayuu gacanta la aadayo oo ay ka dhigan tahay sakiintaas inay isku saraan dhiiggan halka uu ka yimaado waxa kaloo isweydiisaan salaxankani muxuu yahay ama qayladan joogtada ah aan marna isdhibeynin maxay tahay haddaba qayladan waa sameecada waaweyn oo garoonka ku dhex xiran misana codkani oo ah mid la soo sameeyey oo effect lagu soo sameeyey markasta oo musaaraciista uu hadlayo ama action uu sameynayo loo daaro si looga dhigo dadka daawanayo inay yihiin waxaan wax si runa u dhacayo inkastoo dadka usoo daabasho tegaya oo taarbuunka fadhiyo ay ogyihiin wax kasta meesha ka dhacayo haddana waxay aad u jecel yihiin sida musaaraciistayaasha ay sida habsamida leh action u sameynayaan misena ay u maaweelinayaan waxa kaloo musaaracadani qurxiyo oo weliba indha sarcaad nagu sameeyo waa kaamiramaanada oo markasta kaamirada wareejiyo hadba dhinac u lixleexiyo si ay inooga dhigaan waxaana inuu yahay wax qurux badan ama wax dhab ah
inkastoo akshamada qaybtooda aanan kaamirada lagu qalin karin waxa qaybtooda inay yihiin waxaan waxba ahayn waxaad ku garanaysaa musaaraciistaasha qaybtooda aad arkaysaa ayagoo waxaan si caadi ah u sameynayo misra markay laad la soo aadaa ama feer la soo aadaa iska dhigay inay ku dhaceen wixii oo hadana dhulka isku tuuray qaybtoodna waxaad arkaysaa ayagoo madarbiga la gaarin inay iyagu isku sii tuuraan waxay ka dhigan tahay actionka lagu sameeyay ay finishing ahaan u sii dhameystirayaan ayaga ayaa sii dhameystiraya hadii aanu la soo gaarin musaaraciistaha kale actionkii uu la doonay sidoo kale waxaad arkaysaa qof meel dheer iska soo tuurayo haddana si qurux badan dhulka ugu soo dhacayo waxa koow ka ah musaaraciistaha kale oo actionka ku sameynaya inuu yahay mid isna waxaan la sii og oo intuusan dhulka ku sii dhicinba ninkan gacmaha u sii dhigayo oo xitaa hadduu khatar ku jiro waxaa ka mamnuuca inaad adigu ku fiirsatid qofka oo khatartaasi ku sii dhacayo waxaana waajib kugu ah ama musaaraciistaha waxa waajib oo shaqadiisana ka mid ah in musaaraciistaha kale uu naftiisa mar walba ilaaliyo markuu action sameynayo walow isaga loola jeedo haddana waa mid isaga mar walba ka taxadarayo ninka saaxiibkii oo lagdanka la sameynayo inuu naftiisa ilaaliyo hadduu meel dheer iska soo tuuro inuu isaga kaalmeeyo inaanu si xun ah dhulka ugu dhicin ama dhaawac halis soo gaarin walow haddana waqtiyada qaybtooda ay awoodi kari waayaan inay waxaan ay difaacaan oo waxaad arkaysaa in dhaawacyo halis ay kasoo gaaraan misal xitaa ay dhici karto in musaaraciistaasi naftiisa dhan halka uu ku waayo ama dhaawac halis intuu gaaro noloshiisa dambe uu wiiljeer ku dhameyst sida musaaraciistayaal badan ba ku dhacay waxaa kaloo musaaricadani qoroxiyo oo innagana ina jeclaysiyo waxaa ka mid ah wariyayaasha ayaguna waxay yihiin kuwo qayb ka mid ah jiliinka halkan ka dhacayo waxaad arkaysaa waqtiyada qaybtooda musaaraciistayaasha markii ay lagdamayaan inay isla aadaan xagga kuraasta ay fadhiyaan wariyayaasha isagoona wariyaha la soo gaaran ayuu issii tuuraya sidoo kale hadalka ama qaabka uu soo tebinaya ayaa ah qaab qurux badan ku xamaasad gelinayo ku xiise gelinayo xitaa waqtiyada qaybtooda kugu qasbayo inaad fadhiga uga kacdid marka mid aad taageertid uu action sameynayo walow ciyaartani aanan dhowaanahan aanan daawan haddana waa mid marka aan daawanayo aan iska jeclaysto sababtoo ah waan ogahay waxaan inay yihiin waxaan waxba ahayn misran lasoo qoray lasoo diyaariyey haddii aad dhahdidna waxba ma ahan waa been waxay ka dhigan tahay filimaanta aad netflix ka daawatid ama kuwa hindida aad daawatid adigoo og inay been tahay misena actorkii maanta la dilay beri haddana muuqaal kale aad ku daawanaysid isla qaabkaasoo kale ayay ka dhigan tahay markaad dhahdid WWE-da waa been waxay ka dhigan tahay adigoo filim daawanayo misaran inuu been yahay u jeedo haddana daawashadiisa ku xiise gelinayso isla sidoosoo kale weeye oo tanina waa wax gacanta lagu soo sameeyey laga soo baaraandegay laisku soo hagaajiyey si adiga lagugu maaweeliyo waqtigaagana aad ugu bixisid halkaa inkastoo musaaraciistayaasha ay lacago badan ka qaataan sidau ka mid yahay Brock Lesnar wax dhowr iyo toban milyan ka badan uu ka qaato waxaa kaloo iyadana ka mid ah John Cena oo isna 5 million iyo ka badan ka qaato ama 8 million meelahaas waxaa kaloo ka mid ah isna Roman Reigns oo isna gaaraya haddeer lacag 10 million ku dhow dhammaan musaaraciistayaasha ayagoo dhan waxay ku xidhan tahay habka dadaalkooda ay usoo bixiyaan iyo masraxa siday u shidaan taageerayaasha siday usoo jiitaan ama macaamiisha siday u qanciyaan isla sidaasoo kale ayay lacagtooda ku xidhan tahay heerkaas ayayna kala joogaan haddaba musaaricadani waa wax maala awaala oo gacanta lagu sameeyey maanta laga bilaabana shaki yuusa kaa gelin waxaan la sameynaya marunba mise waa been ugu dambeyn waa inaad ogaatid waxaan inay tahay wax gacanta lagu soo qoray miisaska la isla dhacayo kuraastan la isla dhacayo sidoo kale silsiladaha la isla dhacayo budulka la isla dhacayo dubooyinka la isla dhacayo waxaasoo dhan waa wax lasoo diyaariyey agabka la isticmaalayana waa agab dhab ah laakiin ma ahas waxaad adigu garanaysid tusaale waxaa ka mid ah miisaska la isla dhacayo waa miis caadi oo dhab oo jiro oo sida caadiga loogu fariisan karo haddana uma adko sida miisaska kale caadigu aynu garanayno waxaa kaloo ka mid ah dhalooyinka la isticmaalo dhalooyinkaasi waa kuwo run ah laakiin maaha dhalooyinka aan naqaano waa dhalooyin xitaa haddii madaxa lagugu dhufto ama lagugu tuuro aan waxu kusoo gaarsiinaynin oo waxay ka samaysan yihiin sokor sida uu caddeeyey Marvin Hoffman oo ka mid ahaa musaaraciistayaasha waqti xaadirkana youtube-kiis kusoo gudbiyo waxyaabaha runta ka ah ama waxyaabaha malaawaalka ah iyo qaabka ay u sameeyaan musaaraciistayaasha agshamada qaybtooda iyo waxyaabaha ka dambeeyo inay waxaanu dhan sameeyaan ciyaartan walow aan sidii hore hadda loogu waalayn haddana weli taageerayaasheeda ma dhammaan dhanka youtube-kana waxaa ku xidhan dad ku dhadhow 100 million oo waxaan aragnaa maalin kasta waxyaabaha lasoo dhigay in la daawado agshamada qaybtoodana ay yihiin kuwo dadka xiise geliyo walow adiga naftirkaaga aadan hore xitaad u daawan wax ka mid a ay kusoo gaareen muuqaaladan meelahaadna ku aragtid waxyaabaha qaybtoodana aad u malaynaysa inay run tahay sababto waxaad arkaysaa mararka qaybtooda musaaraciiste gaadi dhan rogayo sida uu ka mid yahay Braun Strowman walow haddana musaaricadani ay tahay wax beena misena waa mid ilaa iyo iminka la daawado dad baa lacago tirabeela kaga buuxo sanad kasta inay usoo daawasho tagaan meelo dhaadheerna oga soo safro si ay waxaan jiliinka ahi dhowr saacadood
nolosha kamid aanay u siiyaan si ay ugu raaxaystaan ayagoo tribuunka soo bux dhaafinaya tiri inta aragtana ku imaanayo hadaba waxaan filayaa musaaracadan wixii runka ah iyo wixii beenka ah inaan maanta ka dhugatay oo mar dambe aad u baahan doon inaan si qof kaaga sheekeyo musaaracadan marunba miswa been shaki dambe uu ka galin fi amaanila la saxay abdeeda haylaabin hadii halkan ay tahay markuu horeysa daawanaysid inaan subscribe sartid muqaalkan si share garee wixii fikirkaagaana ku kab qaybta commentiga inaga qurxi share tan u badi fi amaanila wa salaam alaykum wa rahmatullahi وبركاته.